gabadh kasta daadeedu ay u dhaxayso 5-30 ilaa 60 waxa muhiim ah ama mandatory ah every 6 months in a screening sameeyso ama every year maanta hooyaday waxaan ku faraxsanahay in xanuunki ka bogsatay ay caafimaad qabto iska shaqeysanayso aanay maanta ku jirin xanuunki aan waxba ku jirin waxa uu ahaa kulan noociisa ku cusub ee Soomaaliland kaasi oo diirada lagu saarayay xanuunka kansarka gaar ahaan midka ku dhaca naaska iyo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa kulankani oo ay soo qaban qaabisay xarunta daaweynta kansarka ee Nageeye ayaa waxa ka soo qayb galay dhakhaatiir iyo bulshada tiro badan oo ka faa'iideysanaya talooyinka dhakhaatiirta daafurkii kulanka ayaa waxa madasha hadalka ka jeediyay aasaasaha xarunta Nageeye Mudassir Halaac waxaana uu yiri muhiimada aan caawo kale aan xafladan u qabanno waxa weeyaan xafladna waxa weeyaan waa wacyigelin baan oran karaa bishan tobnaad dunida waxaa laga xusaa cudurka kansarka ee ku dhaca naasaha marka xidhaadan breast cancer marka bishan tobnaad waxaa xidhaan breast cancer awareness month bisha wacyigelinta kansarka ku dhaca naasaha marka waxaan horta muhiimadda koowaad ee aan u qabanno waxa weeyaan waa wacyigelin sababta oo ah dadkeenu kuma baraarugsana xanuunkan markay noqoto waxaan maqlaynaa un kansar baa qofkaas u dhintay qofka kansar baa ku dhacay laakiin ilaa imaka cid kansarkii yani dadkii wax u sheegtaa ama wacyi gelisa markaa wali mayna arkin markaas daraadeed baan u qabanay nagay ahaan imaka ilaa 2 sano muddo ku dhow ayaanu ka shaqeynaynay daweyntiisa iyo baaritaankiisa labadaba intaasi kadibna waxa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah dhakhaatiirtii iyo masharafti munaasabadani ka soo qayb gashay xanuunka kansarku wuxuu ka mid yahay xanuunada haddii early detection la sameeyo ay fududahay daaweyntiisa waxaan ka warqabnaa inay dad badan ayna ku baraarugsanayeen khatarta uu leeyahay xanuunkani waxaa ka mid ah kiis aan la kulmay hadda 2 bilood ka hor maamahay xanuunkaas aan qabtay symptoms-kii breast cancer-ka oo dhan lahayd markii aan kula taliyay inay clinic tagtana ay tiri waxaan ka baqanayaa in la igu soo sheego xanuunka marka waxay aaminsaneyd xanuunka sheegidiisa oo kaliya inay kaga darnaanayso daaweyntiisa marka waxaan ku waanin lahaa dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka inay ka bilaabaan wacyigelinta gurigooda iskuulka xarumaha la isugu yimaada iyo goob walba inay wacyigelintaasi ka socoto si xanuunkan uu noqdo mid aynu xakameyn karno breast cancer-ku inta badan maaha wax qofkii markiiba symptomatic-a ama qofka markiiba dareemi karayo waa xanuun jirkeena unugyu leeyahay unugyada jirkeena ku jira ama breast-ga ayaa inta badan isbedelaya ama sameynaya korriin fara badan taasoo keenaysa inuu qofkii maxay isku bedelo kansar inta badan kansarkan breast-ka ku dhaca maxay heeday inta badan wuxuu ku dhacaa unugyadan haya caanaha dumarka breast-ga inta badan gabadhu ma dareento xanuunkani inta badan gabadhu waxay isku arkaysaa fiix yar oo kaga soo baxaysa maxay breast-ka fiixda yari waa asymptomatic waa without pain wax xanuuna gabadhu ma dareemayso especially hablaha markay 15 ilaa 25 or 35 bay isku arkaan breast cancer amba wax loo yaqaano oo breast limbisku waa waxa weeye waa maas ka soo baxa naasaha ka soo baxa marka inta badan wuxuu badan yahay waxa la yidhaahdo benign buu badan yahay oo isagu inta badan kansar maaha oo wuxuu laakiin u baahan yahay in la yara daweeyo oo qofkii evaluation loo yar sameeyo ayuu baahan yahay marka triple assessment wax la yidhaahdo jiro oo qofka marka uu yimaado waxaa loo sameeyaa history taking iyo examination physical examination waxa kale ku xiga ee labaad ee stepka labaad uu dhaqtarku qaaday waxa weeye imaging test xaruntan muxuu ahaa Nageeye waxaa la keenay xilli loo baahnaa waayo waa xarunta qura anuu inta aaminsanahay inay tahay xarunta ugu habboon ee maanta kansar lagu daweyn karo waayo maanta aniga hooyaday oo xanuunkaa la ildaran meesha laygu daweeyey waa halkan dawada meel kale uma doonan
دوودا ميل كلا مالينتي با يغو دميسه ميل كلا نوصود breast awareness means being familiar individuals should be familiar with their breasts and they should be reporting to healthcare providers timely الشيء الثاني اللي ممكن نحكي فيه هو التشخيص المبكر اذا ما في تشخيص مبكر النتيجه سيئه دائما التشخيص المبكر هو اللي وصل لنتيجه جيده And as you know, breast cancer is the number one cancer among women, mainly in the developing countries. And what complicates the problem is that there is low awareness, and so there is early detection is not that practiced in this part of the world. Kulli cancer ka dhowr qaybood ba loo daweeyo. Qofka waxa loo sameyn karaa surgery. Qofka waxa loo sameyn karaa waxa la yiraahdo radiotherapy. Qofka waxa loo sameyn karaa chemotherapy. qofka waxa loo sameyn karaa immunotherapy marka qaybtan halkan ku bixinay waxa weeye qaybta chemotherapy chemotherapygu qofka marka aynu siino ama marka aynu u bilowno ee waa laga yaabaa waqtiga ay qaadanay dadku inay ku kala wada duwan yihiin oo marka chemo laga hadlayo dadkeen waxa aaminsan inay waxaasi isla hal mid u yihiin laakiin say dawooyinkeena antibiotics ka ay u kala duwan yihiin ee dawada dawo uga duwan tahay ee dawada ay leedahay waqti la qaato ay dawada leedahay dosage gaar ah chemotherapy bina waa groups yani kinin bay leeyihiin irbad bay leeyihiin qaar laba week la qaato bay leeyihiin qaar bil la qaato bay leeyihiin qaar long time waqti dheer la qaato bay leeyihiin wa maxamed andar mmtv hargeysa macmiil saad u hesho internet iyo ko hadal aan xadi lahayn fadlan ku shubo 4000 shilin oo u dhiganta 4 saacadood garaac xidig 101 afargeys